Siyaayaha Wasiirka Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim tahay maaraynta iyo ka shaqeynta horumarka biyaha dalka. Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in istaraatiijiyad laga leeyahay saameynta kheyraadka biyaha ay tahay tallaabooyinka lagu hagaya kheyraadka, waxa uuna sheegay in ka wasaarad ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan wada shaqeynta iyo ka mirdhalinta istaraatiijiyadda. Waxay tahay maanta farax weyn inaan kasoo qayb galo wadatashiga labaad oo lagu doodayo arrimaha horumarinta biyaha. Biyaha mar faa'iiday leeyihiin marka laga hadlayo, marna waa musiibo. Waddankan aniga waxaad umalaysaa biyaha inaan ka faa'iidaysan. Waxaad tusin kartaa 11 bilood waxaan ahay 3 fatahaad. Biyahaas meel ku nool adiga la sheegay. Marka ujeedada laga leeyahay sameynta istaraatiijiyada maaraynta kheyraadka biyaha qaranka ayaa in la bixiyo ama la tilmaamo tallaabooyin lagu hagaayo kheyraadka iyadoo loo raacayo himilooyinka iyo siyaasadda la qaatay ee dowladeena. Istaraatiijiyada sideedaba waa in lagu horumariyo iyadoo la adeegsanayo fikrada sida ugu fiican ama waxtarka badan ee loo adeegsado ilaha jira ama soo ifbaxaya si loo gaaro himilooyinka. Istaraatiijiyadan kheyraadka biyaha waxaan aaminsanahay inaan xoogga saari doonto in lagu maareeyo dhinacyada horumarka biyaha, waana inay wax ka qabataa arrimaha muddada dheer laga maqnaa ee dhismaha ama kor u qaadista awoodda maaraynta biyaha ee dalka. Istaraatiijiyada noocan oo kale ah waa in lagu daraa aragtida daneeyayaasha iyo stakeholderka kheyraadka biyaha iyagoo loo daray habka dejinta istaraatiijiyada. Waxaan rajaynayaa in istaraatiijiyada noqoto mid wax ka qabato dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo dhiirigelin gariigsanaan maalgashiga dibadda, taas oo laga maarmaan ah horumarka dhaqaale joogtada ee dalka. Ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyadoo tixraacaysa waajibaadka qaran ee u yaal waxay qayb weyn ka noqon doontaa hirgelinta wada shaqeynta kamardhalinta istaraatiijiyada insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta na xasuusiyo beri waa 14 October. Dadka qaarkood waxaa umalaysa inay bilo weyn, laakiin still that's the Maxamuud Daacad, Raadiyaha Televishinka City, Muqdisho.